السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقاري كسو دوادة كسو دوادة شنال كان هوي ممتاز ساكن حينو وداق وراع فضوط أو هوي يد أور كلا استعمالي سو نفقة له بروتين له يا إلي جي إيكي لي سديق أسو عليني سو ما شاء الله عبيتان لبن نوع كاكوان يا قراع يرو فضوط سيدا أسميه إي وحان كسميه إلا داودة ولا ليه قاري كسو دوادة هدا إيو عصوب تفضل سبسكرايب هذا إلى جو جرت لك إيه هلك يا صحاب تلا وذاك سو دواد ولا له قارق هذا إلى جو تو إذا كفر أحسن ها channel في channel كي نواية كسو دواد قلبي فرن وإذا انجعل ما شاء الله إلى الدعوة هذا السيدة أسمية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تي قارق سو دواد كسو دواد channel كان هو ممتاز ما أنت محين وضع ما أنت حان وضع قراع وروح بدن xagga idinku soo sheegay waxa waaye hooyada uurka leh sida isu nafaqeyn lahayd ee nafteeda uga dadaali lahayd ayaa maanta noo wadaa. Waxaa meeshan igu jira spinach ama costo, meeshan waxaa igu jira beans ama digirta cagaaran. Waxaa halkaa ku haystaa laba xabo ukun ah, xabad baradho, yaanyo, digirta kale cagaaran iyadana beansiga dhadheer. waxaa kale hooyad u baahan tahay cabitaan beetroot, halkan ku haystaa liin macaan labadan cabitaan iyo intana quraac yariis oo fudud oo hooyada aada u anfacaayo. bismillah, haddaba aan diyaarsano hooyada aada ugu fiican, hadday noqoto brotiin, hadday noqoto xoog, hadday noqoto dhiigga hadduu ka dhamaaday dhiig soo celin degdeg ah. Liinta waxaa way allergy leedahay, dhiiggay soo celisaa. Beetroot-ka asaga waaba dhiig celinba sidiisaba. Marka hooyada haddii daal fara badan iyo ay dareemayso maxaa dhihi jiray dhiiggeeda xoogo ay ka yara shakisan tahay, salaadi quraacdan fudud ha isugu dadaasho haddii ilaah raalli ka noqdo insha allah ka faa'iidaysi wacan walaalihii qaaliga. Haddaba waa diyaarsanaynaa insha allah alaabtaana soo jarjaraya. Waad soo xoqaysaa birta kaarotka lagu xoqo ayaa lagu xoqayaa ujeedaaya umalaya maasha allah. Haddaadan xoqin si quruxsan kuuguma shiid maayo. Marka walaalaha qaaliga hadda mashiintaa ku shubayaa, waan soo shiidayaa siduu noqdo ilaa adka. Waxaa kaloo ku darayaa liin dhanaan oo jab ah, jab liin dhanaan ku daraya, liin dhanaantaas jabkaasan ku dara, xabadan waa kala baraa jabkeedan ku dara. Waxaa waaye dhadhan fiican kuu siinayaa, ma niciisi asaga keligiisina nacdaa dhici karta, laakiin liinta markaa ku darsato maasha allah. Beetroot-ka makiinada ku ridayaa, liinta jabkeed waa kaas, mirihii waan kasoo bixiyey. Miraha markaad ka saarto saasaad u mihiraysaa. Jeexaasaa kugu filan. Waxaa ku darsanaysaa qaado sokor. Kaadi sokor sidaa jeceshaha waaye, aniga hadda xoogo laba qaadaan ku darsanayaa. Marka ka yareyso ka badso sokorta, waa choice-kaada sidaa u jeceshaha waaye, laakiin sokorta badan ma fiicno, sokorta isaga yaree. Mar walbana waxaa kuu fiican shayga ee sokorta ku yartahay. Alaabti waan kiriyey, dabkaan saaray, maxaa yeelay waqtiga igu dheeraanayo. Waa kaas, waa baradhadii, yaanyadii labadii xabo, spinachka iyo beansiga dhadheer oo cagaaran. Intaasaan isku kariyey, haddana ukunta ku samaysanaynaa walaalihii qaaliga. Waxaan dabka soo saartay birtii aan ku samaysan lahayn, ukunta iyo qudaarta isugu darsan lahayn. Hadda waxaan ku darayaa basasha, basal yar aan ku darayaa aan soo jarjaray. Dabka ka gaabsan
waxaan sugeynaa intay nooga soo karkarto basasha iyo saliidda xoogo isku shiilmaa. Basashu waa shiilantay, hadda waxaan ku darsanaynaa ukunta, kadibna waxaan ku darsanaynaa qudaarta. Dabka waad ka gaabinaysaa. Ukunta yaa ku darayaa hadda. Waa wax yaroo aad u fudud walaalahay qaadiga, aad iyo aad u fudud. Hadda waxaan ku darayaa qudaartii. Waa wax yaroo nafaqo leh ee maamadana aad ugu fiican, maasha allah anfacaya hooyada uurka leh. Yaa borotiin ay ka helayso, fitamiin ay ka helayso, caafimaad leh. Waxaan ku daadinayaa finsiga cagaarna ayaan ku daadinayaa. Waxaa kaloon ku darayaa ukuntii kale. Quraac yaroo fudud waay, aad u fudud maasha allah. Faa'iideysi wacan walaalahay qaaliga. Inta noogu soo guduudato korna ay ka yara dhigtaan sugeynaa. Waxaa waa hooyad waa inay isu dadaashaa, qof walbaana ku quraacan karo, ciyaalkaa lagu quraacsiin karaa, odaygaa la siin karaa xaajiga, yaa naftaada uga faa'iideyn kartaa maasha allah. Walaalahay qaaliga ka faa'iideysi wacan, waa mahadsan tihiin meel walba aad joogtaan, waa idiin mahadcelinayaa. Yaraa ka dhiman, markay isqabsato waa dhanka kale u gudinayaa. Maasha allah, dhinaci kale u rogay, dhinac kale u gadiyay. Intii dhinacaan wax yar ay ka bislaanaysaan sugeynaa. Quraac fudud waa, aad u fudud, aad iyo aad u fudud. In yar geeska markay nooga bislaato diyaar waa, hadda way kasoo bislaanaysaa. Walaalahay qaaliga diyaar waaye, hadda ukuntii iyo qudaartii diyaaray noqotay. Insha allah waan soo diyaarinayaa. Markaan soo diyaariyaa isku soo laabanaynaa insha allah. Timin oo dhan isugu imaada maasha allah, ka faa'iideysi wacan walaalahay qaaliga. Cabitaanadiina waa kuwa yaa cabitaan liin ee maasha allah waa taqaanin. Liin macaanta ilajiga xoogay dadka siiso, dhiigga dadka usoo celisaa. Idinkugu soo dhaweynayaa kamerada. Ukuntii iyo qudaartii oo wax ka maqan aan lahayn, yaa qudaarti wax ka maqan malaha iyo ukunti. Maasha allah qurux waas ayay u kartay. Maasha allah walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysi wacan meel walba aad ku nooshiin adduunyada. Qof walba meeshuu joogo ilaahay ha ku xafido. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye maasha allah, wax walbo faa'iida ka heli doontaan. Akaas quraacda iyo quruxdaasi kusoo baxday. Walaalahay qaaliga, ka faa'iideysi wacan. Waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.